النبي الله محمد نبت قلينا حرس كركي ساعته أيام نوجو بشاريي مركب بشارة أصلا قادرينا توبة لمن قتلهم أو قتلوه تشي عيدات كي بلشد اسكت الشدين أو محل هذا أي تلوه دي حوله دي اسكت درسلين سي ريبور كان وأساسا تلا بعضه حويان أمنية ينبت قلية ده أيها استان أمبريكو إيمانين وأي كوكينين محل هذا دلال كو تجيس النمذج ده معناه كوكينين أدنى رنتاس محل هذا أي أنا جو همبليينينا همبليين الصدق هذا حويان guushii aad gaarteen iyo nabad aad sameeyseen iyo yaani maxalli lahaa inaad geysiin galmudugti kale oo caasimada ugu horeeyso oo hadana sida uu sheegay wasiirku maxalli lahaa ay wiilashiini ee jiida hore ku jiraan meel u dhaxeysa maxalli lahaa meel yahay shabeelow hada meeshii ugu dambeysay wiilasheena halkaasii jooga kula jira cadawga dagaalka waxay leeyihiin maxalli lahaa dagaalku wuxuu leeyahay in lagu shahiido leeyahay marka maan iska tacsiinaa mise waan isugu hambalyeynaa waan isugu hambalyeynaa wiilasheena ku shahiiday deegaankaas ee ilaa hadda sii dagaalamaya waan isugu hambalyeynaa sababtoo nabi ilaahi maxamed nabadgelyo xaris korkiisa ahaatee ayaa noogu bishaareeyay marka bishaaradaasan qaadanaynaa tuuba liman qatalahum aw qataluuh marka taasan qaadanaynaa waa maxaa la yiraahdaa way guuleysteen hooyooyinka wiilashaas waa ugu hambalyeynaynaa aabayaasha meeshan joogana wiilashaas waa ugu hambalyeynaynaa dhammaanteenna waxaan tamaninaynaa inaan ka mid noqono oo noqono annagana maxaa maalin inaan qaadano shahaadadaas qofkeena jaamacad ka soo qalinjabiyay shahaado maalintu qaato waa la farxaa qofka shahaado janno qaato nabi ilaahi maxamed u bishaareeyay ka warrama waana isugu hambalyeynaa waa isugu hambalyeynaynaa waa ku dhiiranaynaa dhammaanteena rajeynaynaa ilaahay idinkiisa inaan ka qayb qaadano.